wax allah la wax walo diinta iyo dalka ka hor yimaada iyo dadka aan maslaxadooda ku jirina marnaba anigu ma raaco mana raaci doono waana ka soo horjeedaa umana soo gelin siyaasadda inaan dhadhamo iyo dheef iyo dhaqaale ka helo siyaasadda waxaan ugu jiraa oo aan u soo galay in aan hamigayga iyo waxa ii muuqda ee aan u qaban karayo dadkayga wax badan oo aan u qaban karayo dadka inaan u qabto oon ugu shaqeeyo bulshadayda ayaan siyaasadda anigu ugu jiraa aniguna hamigaygu kuma koobna inaan ahaado xogeye ama wax lamid ahe waxaan ku socdaa maalin maalmaha ka mid oo jaaniskaygu isiiyey inaan dalkan halka u sarreysa gaadho insha allahu tacaala political party waxaynu u samaysanay qaranka somalilan wuxuu ku dhisan yahay saddex xisbi qaran meel kastaa la soo maray saddexda xisbi qaran waxaynu u samaysanay inaynu kaga baxno qabyaaladda inaynu kaga baxno reereerka in aynu maxaan ku dhahdaa ay isdheeli taraan oo ay dalka dhismihiisa ka wada qaata maadaama ay sidaa tahay xisbiga maxaa looga baahan yahay haddii definition lagu sameeyo ama qeexitaan oo la yidhaha waa maxay xisbi xisbi wuxuu noqon karaa shuruudda koowaad requirementka koowaad ee looga baahan yahay ama conditionka looga baahan yahay wuxuu noqon karaa oon anigu ku qeexi karaa waxa weeye dad goobo kala duwan ama gobollo kala duwan ka soo jeeda oo tala qabeena oo tala iskugu yimid oo doonaya inay dalka hogaamiyaan haddii intaa shuruuddaa marka horeba laga waayo xisbiba kaa lama odhan karo xisbigu ma noqon karo wax shaqsi ama dukaan ama meheraduu qof leeyahay oo qofkaasuna uu maalin walba isagu ama iska masaaribsada ama bajaaj yaroo labaatan sano uu dhakada kaga taagnaado xisbigu ma noqon karo kaa xisbi lamaba odhan karaba haddii aan ku soo noqdo warqadda maalin dhowd halkan maraysay waa nalanfad waa sharci darro laakiin ummadda waxaan anigu taageerayaashayda iyo inta xisbiga ku jirta ee hoggaanka ah iyo golaha dhexe iyo fulinta intaba kalsooni ayaan ka haystaa waananu wada tashanaynaa intaa markaanu wada tashanno go'aan baanu isla qaadan doonaa ilaahay idimkiisa ha noqoto u ciidan sakaraad kaa inaanu bakhti afufno mar labaad iyo inaanu kii xag la toosiyay ka cararay samaysanay iyo inaanu kii halkaanu isnaano dalka iyo dadka iyo diinta ayay dan u tahay ayaanu markaa go'aan ku qaadan doonaa warqadda xilka qaadistaada waxay ku xusnayd in guddida fulintu markay arkeen soo jeedinta guddida anshax ay tallaabada qaadeen sidoo kalena aan qodobo ka mid a xeerka xisbiga aad ku gaftay taasi miyaanay jirin haddii taasi jirto sharci darrada aad ka caban samaxayd xeerka lagu maamulo ururadii asxaabta xeer foodhiin baa hoggaanka lagu maamulaa hoggaanka xisbiga xubnaha xisbigii hoggaanku waa kala duwan yihin xubnaha xisbigii hoggaanku way kala duwan yihin xeer foodhiin 25 qodobkii 22aad wuxuu sheegayaa marka xubin ka mida hoggaanka laga qaadayo xilka waxaa soo jeedinta leh 230 dabeetana waxaa loo gudbinayaa gola soo jeedin bay leyin golaha loo gudbinayaa dhexe golaha dhexaa haldheeri kaga qaadi karaa nidaamkaasaa la maraa laakiin horta wax laysku qabsadaa meesha ma yaalaan imka wixiiba dee waa la doorashaa la gelayaa waa la tashanaya taa iyadu macno weyn ba ma samaynaysa imka soo digmino hore xisbiga guddida anshaxu kumaysiin guddida fulinta talaabada may raacay war aniga waxaa la isku digaya meesha yaalla maxaa la isaga diiday halkee dad badan waxay leeyihiin xisbigii wuxuud faysal cali waraabe waa lagu haystaayo xubnaad ka mid tahay ku haysta ma xisbiga damac kaaga jiraan la wareegta maya anagu isku qabqabsan maynu bajaaje laakiin wixii dalka iyo dadka udana ayaanu baabuurtu horteeda ku yimin jiray siyaasaddana hore umu arag marka isagu dee waxay ahayd waxaan u arkayaa un nin shaqadiisa loo fasaxay baan u arkayaa isaguna daha iskaga qana kelmad baan maqlayay aada u xun oo uu yidhi xisbiga oo bajaaj mansabka xoogayuhu waxa weeyaan wuxuu ku jiraa hoggaanka xisbiga uu ku jiraa waana sheer xisbiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad keento shicib inaad keento taageerayaashaadii inaad keento aad dhaqaale gelisa xisbiga intaan midna kumaanaan qabine magac baan u samayn magacii aan u samayna hadduu ku qani waayo dabakaa iminka wataa shaqadiisa loo fasaxaye weliba dee wuxuu gaadiidkii saas u haystay
شغلي سوى وثلا فصحي مركا كلمة بتشات والله يبان أفرق فنو كين سو بتشات وأفرق مقعد صدق قفنو ممكن صدق مركا يا بتشات ما حسبي يا بتشات بس هسق بتشات هسق بتشات وحوي وحن هلك نشوفنا أن وقتر سنة حسبي حسبي وحوي يعني و وسدا إن إيش هيجي إن حسبي وحوي يعني سدا إن يارها أوكله وسمي يا إيش لحقلك بلشدو سمي هدي أنا تكوك أنا حسنين بركا إن هذا حزب جا أض إن كتر سناته ودم ملك ل لجاجك أنا هذه أنا هرا ندر سنا هذا كهر مدة لجت شو مالمه إنه يميت وحيرك بعدي دد بدوني إنه راعو دد كودوني إنه راعو وكتشو إن يسوى كوك أنا حسنين بركا إن حوجي اللي مدن إن وحن ده أنا إن أنا كسر كوبي هذا الكيجا xogayaha waxa loo fasaxay shaqadiisi shaqadiisi ha iskaga in ay ha shaqaysto chance baa la siiyo labadan shaqaysku ma wadi kariin shaqadiisi baa loo fasaxay xisbiguna waxaan qabaa inuu ku maatsan yahay shaqada ninka uu fasaxay waxa sheegteen ninka mas'uulka aad xilka ka qaadeen inuu sharci jabin sameeyay oo xeerarka ayan ama xeerka xisbiga uu koriyay waxaan ognahay in mas'uulkani mas'uuliyiin kale oo shir jiray la qabtay oo mowqifka xisbiga mowqif ka duwan bulshada la wadaagay jireen in su'aashidu waxay tahay mas'uuliyiinta kale maxaa talaabo ka qaadeen maxaa sidoo ka qaadi waydeen oo asagoo qorayeen laba qof bay ahaayeen oo isagii cumar jaamac bay ahaayeen cumar jaamac waa xubin baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliya ka tirsan waana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga horena umuu gelin in arrimo noocan oo kale umuu gelin ugamanuu sheekayn لكن حوجيها جود صدح أفر شر أيو كوجفي حركة حزبية. أوكي. إن دفول حنتي من موجنا حلي فيصل على ورا مسؤول كسكاري مع داني حزبي وكتر رح الكوا لقى قادة. إن حزبي يقول إنه هو إن ترى ضو قرب حكى قادة فيصل على ورا. إن تاسم حكى كت شوابسن. وحن كت شوابي يا وحن كت شوابي يا إن حزبي قال أعد لي لحظة كنت شر بالوري إن تبعه أما تلافنوا عنه كلا laba kun iyo tobankii marka laga soo bilaabo jalaafooyinkan way soo socdeen xisbiguna uu ka gudbay waxa ay ka mid tahay jalaafooyinka loo dhigay ayunbay tanna ka mid ahay marka u malayn maayo inuu xisbigu keligii ay cid haysato keligii ay cid ka shaqayso hoggaan xisbi baa jira guddi fulineed baa jirta golo dhexaa jira waxa weeyaan waa xisbiga kaliya ku qabsada shirweynihiisa waqtiga shanta sanood markay gaadho waa xisbiga kaliya golihiisa dhex ku qabsada sanad laalay ma dhicin weli xisbi kale oo arrin markasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 TV kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badda cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka badda cas 24 TV waa weelka waxa aad tabaysay.